dhacdadan foosh xun ee bulshada ku soo laabanayso waxaan rabaa in aysan noqonin xaaligeeda wax mar la wado sii socdo waxaan rabnaa wax maanta inay ku ekaato aan allah subxaanahu watacaala aan ka baranaynaa dhacdooyinkan foosha xun oo dadka soomaalida aysan u lahayn astaan ama aysan u lahayn dhaqan waxaan rabnaa in laga hortago in la zuuliyo lagu zuuliyo nin walbo wuxuu kari karo ugu horeeyaan maxaa la yidhaahdaa imaamada masaajidada imaamada masaajidada markii khudbada ay akhrinayaan khudbadooda ugu dambayso waxaa ku jirto in allaha yaamuru bilcadl in cadaalad la helo marka dhacdadaas foosha xun waxaan ugu bixi karnaa inaan cadaaladda aan la tigsano qof walbo wuxuu mudan yahay waxaa noo keenayna waxaa ka mid ah mukhaadaraadka isdhegeysla-aanta ixtiraam xumada qulqulka faraha badan ee annaga dalkeena maanta wajahaya oo ah bulshada inaysan dhacdooyinka xunxun ay burburiyaan marka waxaan rabnaa dhammaan in arrintaasoo dhan aan meel ugu soo wajeysanno waxaan rabnaa maamulka gobolka banaadir anoo magacis ku hadlayo hooyada dhashay cabdiraxmaan sida loo sheegay waxay ahayd hooyo allah subxaanahu watacaala nimcaha uu siiyey maxaa yeelay ilaahay addoonkuu ku arsuqay ayaa wuxuu noqday nin ilaahay caabudo mujtamacii ama xaafaddii uu ku noolaana uu ka bixiyo jahliga una u diyaariyo iftiin dhalinyartii waxbarayay waxaan leenahay hooyo wiilkaagii waqtigii ayaa meesha ku dhammaaday annagana waxaan nahay wiilashaadii dhibla-aanta a dhashay maamulka gobolka banaadir wuxuu rabaa inuu meeshan ka xaqiijiyo in maamadaas inta nolosha ay ku jirto inuu kafaalo qaadi doono nolosheeda waajibna ay ku tahay in uu ka warqabo nolosheeda hadday noqon lahayd caafimaadkeeda iyo daryeelkeeda wiilkaagi wuu dhuntay wiilashaada ayaa garabkaagi taagan annagoo isku duman baaxda waxbarashada iyo wasaaradda waxbarashada dhammaanba maamulka gobolka banaadir wuxuu kafaalo qaaday maamo cabdiraxmaan umu cabdiraxmaan wuxuuna bixin doonaa nolosheeda intii baaqa ay ku tahay waxay ku noolaan lahayd iyo meesha degnaan lahayd waana ka warqabi doonaa xilli walba insha allah waxaana ku casuumi doonaa maamulka gobolka banaadir goobtaas aqalkoose dowladda hoose loogu qarimiyo ayaanu soo baqan doontaa waxaan u adkeyn doonaa inaan annaga aan la murguunayno saacad walba iyo waqti walbo intaas waxaan rabaa go-aanka maamulka gobolka banaadir ugu yaalo gacanku diglahaas maamulka gobolka banaadir wuxuu u taagan yahay inuu garab ku siiyo hay-adaha amniga in la soo qabto dhagarqabaha foosha xun uu geystay oona qariyey iftiinkii reer wasiiri usoo baxay bahdii waxbarashada usoo baxay in ay gacan ku siiyaan laamaha amniga hadday noqon lahayd dhinac walbo hadday noqon lahayd xoraansi hadday noqon lahayd dhaqaalihii lagu raadin lahaa iyo hadday noqon lahayd warbaahinta ka qayb qaadashadeeda maamulka gobolka banaadir go-aan buuxo ayuu ka qaatay go-aankaasoo ah in la soo qabto waxaan rabaa inaan meeshaan idin ka sheego dilkan markuu dhacay dowladda soomaaliya madaxweynaha ugu horeeyo golihii wasiirada wasiirka waxbarashada ugu horeeyo looma nasanin xanuunkan xaafidiin haddaysan idinku soo boqonin qalbayadooda uu ka degi waayey in macalin soomaaliyeed meeshaas uu ku baxo uuna u baxo shaqadiisa isagoo gudanaayo inuu meesha ku dhinto waxay noqotay mid annaga taariikh xun noo sameynayso waxaan rabnaa inaan ka gudubno cid walbo dil fool xun samayso in ay soo qabtaan qoyska ugu horeeya wiilkaas uu ka dhashto si aan loo dhiirigelinin dhacdooyinkan noocan faraha badan ee ku soo laabanaya dalkeena maxaa loo diiday annaga annagoo muslimiin ah oo dal soomaaliyeed ah hal luqad ku hadlayso dhammaanteena in aan qarinno gacan ku diglo maxaa yeelay haddaan annaga noocaas aan mar walba aan samayno madaxweynaha jamhuuriyadda dalka uu samaynayo xagga nabadgelyada
لما سمعين كرة هي ده أمن جاب ودوي بحب تاجين ودلالك هو هل بعد نقول السيء وحرنا أن جوا إن نستجنا إن نصاق بنقف والبقد دم بجلي وخجلي برشاد الصوماليات مواضي من الصوماليات مواضي في الصومالي بعاق ليها إنه كنا على ذلك سن بطع ونكون عبادة الله سبحانه وتعالى جواه عبادة هبينك وقت يدا صغر دح والنبض وقصر بحكره وقول الله من كان يقول يسا وحكش قين كان وحياته يقول شد الصوماليين جود أهان تين صدون دينا المحالي إذا هذا استجيس كينا استحترام كينا دل كينا الله كان يقول مد المحالي إذا لعدوين كان بابية دم دبنا إيسان أسوة لابني إن أنا خط العدد يقدم بيسي مر لوادي مر صدحات المرحوم كعبد الرحمن وحلاه إنها رحمة الله عليه إلهي نحزنا الله السيوم أنتو كتئين السمر إيمان الله كسيوم أننا كما ملهان كوخبر شأهان لما أنتن وأن حسوسن دون خلبين كما يدون السلام عليكم ورحمة الله وبركاته فوقيسيس فرحد هدي أدوك دلال كميدة ويورو UK كندا أستراليا أما نيوزيلاند حوالي دول ريميت وحاي فريكا لكتير دمان لعقها لو قدر بريمير ولا أيضو كو قاريسة إنكير شان دقيقة كفاية سفر صدان ولعقها قدر إهركا إيدتك عجعش هاي بريمير ولا